sarkaal ayaa bulshada reer laascaanood ugu baaqay inay nabadgelyada la qalqalgelin isaga oo sheegay in askartii dilka geysatay xabsiga loo taxaabay cadaaladna la horgeyn doono waxa uu sheegay in askartaasaadla dishay ay ku aan dacoonayeen inuu isaga qori kusoo weeraray arinta xalay tolo dhacday ciidanka qaranka ayay ka dhacday ciddii ay ka dhacdayna gacanta ayaynu ku heenaa oo way xiran yihiin waxay yeesheen maxkamad ayaa la geyn doonaa laba nin ayaanu arinta u haynaa waxay sheegayaan inuu isaga ka horeey ayuu yii waxauu i sheegay in ciidamadu y xalay ka baxeen magaalada kadib markii uu dilka dhacay si aana dhibaatada intii ugu badan waxuu intaa ku daray in odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay arintan xalinayaan isagoo sheegay in haddii odayaasha ay amniga ku guuleysan waayaan in ciidankaah magaalada ay kunoqon doono magaalada laascanood ayaa xaalad qalalaase ah ka jirtay kadib dil dabley aanan la aqoonsaneyn ay u geystee mid ka mid ah dhalinyarada magaalada dhammaadkii bishii diseember ciidamada ayaa daraaseyn shacab ah ku laayay isku dhaac dhex maray dad iyo dalbanaya iyagoo dalbanaya aana raahday in dilalka wax laga qabto magaalada oo deganeyd labadii cisho ee u dambeysay ayaa mar kale xalay ka qarxay isku dhaac u dhexeeya militariga iyo shacab hubeysan oo ka gudooday dilka saadley intaa kadibna ciidanka ayaa magaalada dibadda uga baxay waxaana magaalada maanta gacanta ku haya dad shacab ah oo hubaysan